weli waxaa taagan dhibaatooyinka iyo saameynta ba'an ee geysanayaan abaaraha xilligani ka jira deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka Puntland oo ka mid ah maamulada xilligan la daalaa dhacaya xaaladaasi ayaa shacabka ku sugan degmada Talleex ee gobolka Sool ay bulshada Soomaaliyeed iyo maamulka Puntland u direen codsi ku aadan ka gargaaridda xaaladaha halkaasi ka jira. Odayaasha iyo waxgaradka degmada ayaa sheegay in saameynta halkaasi ka jirta ay tahay mid aanan la qiyaasi karin, loogana baahan yahay cid walba oo ka qayb qaadan karta dhibaatooyinkaasi inay ka gacansiiyaan. Wixii ay la wadaagto deegaamada Puntland ee waxqabada, ee biyadaana, ee raasina, ee caafimaadana, ee deegaanku xaq u leeyahay inay Puntland waa laga doonayaa, iyada mas-uulka maamul meeshan waa. Haddaan reerka Hawd ka sare ka dambaqaylin oo ka dhexqaylin oo ka horqaylin isma helo. Haddaynaan talooyinka inagu mar walba shirin oo isu iman oo meesha wax marayaan iyo meesha wax joogaan iyo xaajadu meesha ay marayso aynaan ka wada socon, dee hawshu inagunba ina taabanaysaa, meesha wadnaheediina waa inaga. Abaartaas sida Ilaahay insha allah khayr waa helaynaa, laakiin saadaashay sheegayso waxaa leeyahay kulliba waa abaar iska adag weeye. Waxaan jeclahay marka ujeeda kulmakeegu ahaa ka mid ah guurmad baa jiraya, ama Ilaahay xaggiisa ka yimaado, ama hay-adaha caalamka ka yimaado, ama dhan dowla ka yimaado. Kulankan odayaasha ay ku qabteen degmada Talleex ee maamulka Puntland ayaa imaanaya xilli abaaraha la sheegayo inay kasoo darayaan dalka, meelo badan ka mid ah oo lagu qabanayo durushooyin ku baxaya lacago ka badan inta loo gargaari lahaa dadka dhibaataysan, qaarkood u geryoonaya gaajo iyo rafaad. Zaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.